madaxweynaha Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dunida oo dhan ay amaanayso guulaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu soo saaray ay ka soo hoyeen goobaha colaaddu ka jirta ee la dagaalanka argagixisada. hadalkan ayuu ka sheegay xafladda qalinjabinta dufcadda cusub oo ka tirsan dugsiga ciidanka badda iyo cirka ee jaamacadda difaaca qaranka ee Istanbul. waxa uu caddeeyay in wadamada qaar oo ka gaabsaday inay ka iibiyaan Turkiga hub horumarsan ay hubkaasi si bilaash ah u siiyeen ururada argagixisada iyo maamulada dhiig-gacabka, isagoo yiri inkastoo aan xulafanahay NATO haddana dalalkan waxay hub iyo qalab si bilaash ah u siiyeen ururada argagixisada qaarna waan qabanay intii aan ku guda jirnay howlgallada militari ee ka dhanka ah argagixisada waxaana lagu daray bakhaarada hubka. waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in dhawaan uu ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayo ciidanka Turkiga diyaaradda duuliye la'aanta ee Kinji oo soo saartay dawladda Turkiga. diyaaradaha noocan waxa awood u leh inay soo saaraan 3 wadan oo kaliya dunida oo idil. wuxuu carabka ku adkeeyay in Turkiga awood u yeeshay inuu soo saaro warshado badan oo sameeya hubka sida taangiyada, madaafiicda, gantaalada, raadeerka, bambooyinka iyo qoryaha si ka fiican kuwa dhigooda ee caalamka. madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisu sii wado xilligan la joogo horumarka iyo dhamaystirka mashaariic badan oo warshadaha difaaca waxaana la filayaa in lagu dhamaystiro 3 ilaa 5 sano ee soo socoto si Turkigu u gaaro heerarka sare ee adduunka. Erdogan ayaa yiri waxaan siin doonaa fariintii ugu dambeysay 2023 kuwa aan fahmin fariinta dagaaladii Malaad Kurd, Janaakala, dagaaladii gobonimo doonka iyo isku daygii afgambigii 15 July. dhinaca kale waxa uu tilmaamay in 2 maalmood ka hor la dhagax dhigay dhismaha xarun weyn oo cusub oo loo dhisayo wasaaradda difaaca iyo hoggaanka ciidanka oo ku taala caasimadda Ankara isla markaana loo qorsheynayo in la daahfuro May 19 2023.